rabaa maantay inaan runtii idiin sheego, inaynu runta sheegno waa amar ilaahay subxaanahu watacaala uu noo farayo. ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin, ahaada kuwa runta sheega. runtu wanaagay ku fartaa, wanaagana jannadu buu geeyaa. markaan sidaas leeyahay, waxaan runtii mas-uuliyad iska saaray inaan soo dhiiraangeliyo war aynu ka maqalnay ama aynu ka aragnay baraha bulshada kaasoo ku saabsanaa gabar lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacyo, gobolka Nudug, qaybta Galmudug, taasoo lagu sheegay inay hubaysnayd, kaasoo lagu sheegay in la soo dacweeyey, kaasoo lagu sheegay in lagu raad joogay, iyadiina ay sheegtay inay ahayd qof magaalada degan la yaqaano, meheradna kule. inta aanan u gudbin, xaqiiqdu waxa ay tahay, waxaan rabaa maanta inaan idinka codsado bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, marka koowaad ilaahay subxaanahu watacaala inaad weydiisataan carfis. sababtuna waxa weeye, waxaad baafiseen ama faafiseen war been ahaa. ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. dadka alle iyo nebi rumeeyeyo, hadduu idiin yimaado war qabr, hadduu idiin yimaado oo been ah, fatabayanuu, iska hubiya. waxaan rajaynayaa marka inaad ilaahay subxaanahu watacaala cafis weydiisataan, inaad weydiisataan sidoo kale cafis ehelkii iyo qofkii dembiga laga galay ee maxbuuska ilaa maanta ah, asna inaad cafis weydiisataan. anigu markaan arkay informationka, markaan dhegaystay laba sentences ama laba oraah oo ay ninkii booliska ahaa uu yidhi, waxaan mas-uuliyaddaas anigu isaaray inaan baaritaan sameeyo. waxa ugu qasbay baaritaankaas waxa kowka ahaa markii ninkii booliska ahaa uu yidhi gabadha waa la soo dacweeyey. hadalkiisa ku xigay muxuu ahaa? waynu ku raad joognay. ayadana waxay tiri meherad baan ku leeyahay magaalada, ummadda Soomaaliyeed baan waxaa weydiinayaa, waxaan u daynayaa jawaabta ah qof la soo dacweeyey sida loogu raad joogay, lana yaqaano meesha uu degan yahay, aan ahayn qof. macnaha waxay ku tusinaysaa, waxay caddaynaysaa taas waxyaabaha soo socda. gabadha waxaa la yidhahdaa Deeqo, waxay kasoo jeedaa caawud waa, haddii qabiil ahaan loo hadlana waa marixaan uga gardhac. Deeqa waxay deganayd magaalada Gaalkacyo in ka badan 8 sano. deeqa waxay ka shaqaysan jirtay magaalada, laakiinse xaqiiqdu waxay tahay markaan la xiriiray ehelkeeda oo jooga gudaha iyo dalkaba dibaddaba, waxay i xaqiijiyeen deeqa inay xanuunsan tahay. waxaan si dhab ah uga codsan lahaa dadka gacanta ku haya in ay deeqa xorriyadeeda hesho, inay deeqa tahay qof dimirka la, inay tahay qof daawo qaadata. waxaan isleeyahay intaasba markaan leeyahay waa wax qofka Soomaaliga markuu sawirkeeda arko uu dareemayo qofkaanu qof caafimaad qaba inuusan ahayn, qofkaanu qof xanuunsan inuu yahay. laakiinse markaad aragtay sida u dhaqmeen iyo sida loo soo gudbiyey macluumaadka, welibana loo keenay baraha bulshada, waxaan isleeyahay anshaxa booliska, anshaxa baaritaanka, anshaxa ummadda Soomaaliyeed baa kasoo horjeeda waxay ahayd gabar qaawan in la soo dhigay oo diiniyan ah wax qalad ah. sidoo kale waxaa ka xumahay in la soo dhigay macluumaad kale oo ay xaaraanahay in bulshada loo soo bandhigo. qofka in lasoo qabtay, in lasoo eedeeyey bulshada waa la horkeeni karaa, laakiin cadeymaha waxa lagu soo qabtay waxay ahayd maxkamad in lala sugo, maxkamad lalama sugin, baraha bulshada lasoo dhigay. taas waxay ku tusinaysaa gabadhaanu inay taargad ahayd. su-aashu waxa weeye, yay taargad u tahay gabadhaan? yaase haysta maanta? sidaan sheegay, gabadhu waa reecaabud, waa qoma reexaan, waxaa lagu haystaa koonfurta Gaalkacyo, waxaana haysa shakhsiyaad u dhashay beesha sacaad.
مركان سياس ليه وحقيق كنت اللي قل لي هي محيطة مركان لابد نرد على قلها قبضان بدك وضوحة ويه عرمه رأي ودعي ولا دي حي الشخصيات اي بيسنس وضلها هي إن عيسكو دعيه بدل لابد وإنت بدل الله بدل ايه وحويه إن وحا كدعي قلمه كون الصاب سنه قانك قلمه ايه وقانك قرد فدرالك لقوم رمي سيداس نرادينا لنسكو عقابي وحاوصة جيدين ايه عددك قعنت ايه وشفت قبض داس إنه حاشا حرية ديادة سيدا اقود اخصيها بدل او حاشا وحن سيدا اقلا وباقي بولد فدرالك مامك قلمه تلسك عيدك بولسك الصوماليات وزاردها رمها قدها بوث فدرال يقل مدبع إن أي هشو قبدا نحقق قددي سي عافمات كذا لاصي وضع سي اسبتال لوجيه قبدا وين حرية دي هشو وحن مركز تقيرا يا قبدا وحلوها هستيني تاي قبيب وحي وافتوغا تاينا إني تاي قبيب waxaan runtii wax laga xumaada ah in baraha bulshada la soo dhigayo gabadhan shabaab bay ahay markooda shabaab lama shaqeeyaan qof dhimir kala marka laba shabaab lama shaqeeyaan qof tii u jiray gabadhan waa gabar xanuunsan waa gabar u baahan medical attention waa gabar u baahan sida ugu dhaqsiyaha badan in xurriyadeedu hesho waa codsi aan ka wada family ka dhalatay gabadhan oo runtii uu arka keliya maaha ayaga uu arka inay u afduuban tahay qabiil waxaan ugu baaqayaa beesha hadda gacantooda ay ku jirtay sacad oo aniga ree awoogay ah inay gabadhaasi hesho xorriyadeeda ree awoogay waxaa naga dhexeeyey inaynu ragga iskalayno laakiinse marnaba dhaqankeena kama mid ahayn inaynu dumarka iska afduudan maaha taariikh wanaagsan maaha taariikh aynu rabno inaynu galno maaha taariikh ku dheesha mudan waxaan ka codsan lahaa beesha sacaad oo gabadha gacanta hadda ay ugu jirto in ay la hadlaan nimanka maanta rabaa inay dhahaan shabaab bay u shaqaynaysa sidaasna lacagta ay rabaa inay ku raasadaan laakiinse mid baan maanta caddaynaya anigoo u hadlaya afka dadka gabadhaas ay ka soo jeeda deeg ahaan iyo qabiil ahaanba haddii aysan gabadhaas weyn xorriyadeeda waxaa ka baqaya kana cabsi qabaa in muwaadiniin kale oo soomaaliyeed oo wax dambi aan gelin sidooda sideeda suqyada laga qabsado maaha waxaan rabno maaha waxaynu dhiirogelinayno laakiinse waa wax laga fursan waayo haddii ay dhacdo berri asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh